deeqda lacagta oo ahayd $800 maraykanka ayaa waxaa loo qaybiyey barakacyaasha ku sugan deegaanka cabduqaadir. deeqdan oo loo soo dhiibay gudoomiyaha degmadaasi cabduqaadir axmed. deeqdan lacagta ayaa waxaa soo diray walaalaha qurba joogta ee ku dhaqan dalkaasi shigaago ee jaaliyadda gobolka salal u dhalatay. deeqdan ayaa waxaa loo qaybiyey 150 qoys oo ah dadka barakacyaasha ee ku sugan deegaankaasi cabduqaadir. deeqdan ayaa gudoomiyaha degmadaasi cabduqaadir axmed waxa uu si toosa ugu qaybiyey hoyooyinka iyo dadka la daalaa dhacayay abaartii baahsaneyd ee ku dhufatay muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka ka tirsan gobolka salal. gudoomiyaha degmadaasi cabduqaadir oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa daladiisii ka mid ahaa. deeqdan oo ka timiday jaaliyadda gobolka salal oo ku nool waddanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Chicago, way ku mahadsan yihiin deeqdan sida fiican ay noo soo gaarsiiyeen. waxayna dhan tahay $812, waana gaarsiinay dadka aad ugu talagasheen ee abaaruhu ku dhaceen ee gobolka salal intii ay gaadhay. waxaana rajaynaynaa intaa in ka badanna inaad ugu soo deeqdaan haddii Ilaahay wax idin dhiibo. waana ku mahadsantihiin dadkana waad arkaysiin farabadnidooda. dadkaasoo dhan waa dadkii deegaankii maaha, waa dadkii abaaruhu ku dhaceen. bacahaasay hoos galaan oo weli si fiican uma degin. waxa weeyaan haddii mataqaanaa waxaad u qaban karaysiin oo mataqaanaa meelaha aad ugu baaqaysiin oo qabad inaad mataqaana ayadahana way naga sugayaan. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa walaalaha gobolka salal ee ku nool Mareykanka, gaar ahaan gobolka Chicago. markaa deeqdan ay soo direen aad iyo aan uga mahadnaqaynaa. waxaan leenahay kolley muxuu ahaa qofka inta heer ku siiya in weyn ku siiya. dadkani markaa waa dadkii socday ilaa Ethiopia beesha. markaa waxaan leenahay dadkani aad ay u baahan yihiin, xoolahoodii way ka madheen. markaa inta yare maanta ku soo deeqdeen nolol maalmeedka maanta way ugu filan tahay. markaa waxaan leenahay inta kalena insha allah inaad ugu soo dadaasi baan jecelnahay. dadkani muxuu ahaa intii ka hadhay abaarahana cirkaa ka laayay. markaa dadkan waxaan aad bay u dhibaataysan yihiin. takale muurkiina uu ka madhay, xataa haddii raashin la siiyo waxay ku qaataan ma jiro. markaa dadkan waxaan jecelahay inaad aad u soo gaadhaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. cabdisalaam maxamed cabdilaahi, xarir news, xarir app.